wasiirka xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Masar oo Socdaal ku joogay maalmihii ugu dambeeyayba Soomaaliland ayaa maanta soo gaaray magaalada Berbere ee xarunta gobolka Saaxil waxaana halkaasii ku soo dhaweeyay maamulka gobolka Saaxil iyo degmada Berbere waxaana wasiirka xigeenka iyo waftigiisa loo helnayba ay booqdeen dekedda magaalada Berbere iyagoo halkaasii dekedana uu warbixin ka sii maareeyay ku xigeenka hay'adda dekedaha Soomaaliland Cabdi Cabdullaahi Xasan Mataan sidoo kale waftigani waxa ay booqdeen xarunta akhriska iyo qoraalka ee Berbere Public Library waxaana warbixin ka sii halkaasii Maayirka Berbere Cabdi Shakuur Cidin ugu dambeyn gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan ayaa waftigaasi xafiiskiisa ku qaabilay waxaana guud ahaan booga waramay xaaladda gobolka Saaxil iyo Soomaaliland waxaan ku dhahay horumarka oo dalkayagu sameynayo gobolkayagu sameynayo xaaladdiisa nabad ay tahay alxamdulillaah ilaahay nasiib waxaa laga yaabaa wasiir markii hore iyo fikirka haysatay iyo ka imid qaabka inay ku kala duwanaan doono oo waa dalkaagii iyo dadkaagii iyo madaxdaadi iyo madaxweynihii Masar ba naga gaarsiin doonto fikirka la haysto fikirka dowladnimo halka yaalo wasiirka xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar oo isaguna hadlay waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu soo booqdo Berbere countries in the region we are hoping also that this project in the port itself will be linked and connected with the project I see lots of economic activity and people who are committed wearing Lirikstar TV Berbere